السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رير قرنود إي قدهان رير بنتلان بوا سلاما يا واكو فرح سنة هاي إن أن مانتا أن إمت قرنو أي نقطو مالين مركي لباد أن إمانا يو دقمدا قرنو وحن آدي آد وقوم هاد علينا يا شعبك شرفت له مانتا وحن بوقرني إن لبا إسكول oo qardho aan ku yaala waxaan ujeedadan u imid waxa ay ahayd in tacliinta gobolkayga ee degmadeeda Boston iyo tacliintan aan isku xirno waxaan la soo xariiray gudoomiyaha degmada qardho oo wada shaqeyn naga dhaxeysay waxaan weydiiyay baahida degmada qardho waxaan ugu muhiimsan buu yiri tacliinta inta badan hadaynu qurbo joogtanahay waxaan ka fakarnaa qalab inaan idin keenno waxaan ka fakarnaa in maxaa la dhahaa wixii anaga aragtideena ah inaan idin ku soo kordhino muddo lix bilood laga joogo waxaa xiriirayay horta waxaan ku isku xiray labada meyar meyarka degmadan iyo meyarka degmadeeda wada shaqeyn iyo isbarasha inaan barto la sheekeysto waxa aan qabanaynaa u sheegno magaaladeeda waxaa xukuma meyarka magaalada duqa magaalada iskoolaadku haystaa booliska asagaa haysto soo magacaaba maadaama iskoolaadkii magaalada aan la xiriireyno waxaan doorbidnay labada meyar inaan isku xirno wada shaqeyn ay wadaagaan golaha deegaanka city councilka inta city councilka halkaas kadibna aan u gudubno iskoolaadkii maamulahii Boston iyo qardho way mataanoobeen horta qofka markay isbartaan ee wax isla qaban karaan hadda Boston magaalada waa idin baratay Puntland inay jirto way hore u la socdeen degmada qardho ay barteen macallimiintii bay la xiriireen ardaydii bay barteen degmadii bay research ku suubiyeen Google gareeyeen.